ما صنت هاي صاحب كاف شكور ساك ابار سلادي الصبح اي ارجع حسد اسكو دي يعني اني لبا بابور اي كسو بحيين والحا قرحا قدا او سوق ليان عاصمة دا دولة قلم دو قادو سمريب واي كسو ديين مدحة الصومالي دا وحا طبعا الهي مهدي سه ان جيسيا شاعي دبا قرنك او رمتي في جنان هذا كجري اي فشليين اي ركاغ هورتاجين عيد كهور انت انا سو قارن حتى بر كنترول دي عيد مدى اي هلكا كو فشليين وأجرتي مركز جوارده النوعية ذي هاي أنا اللي يدي رنتي بابورتو وحي هاي بابور هي اد وسو تحدرين الجسد وهي بابور وين وقربين لي كوغيستان وحي لاد بدني هاين بابورتو ليلى على ويالي هاين واجرتي وح خسارة مياجرة مركز نمشي نا وح كنش مياجرة رنتي مجرى واحدة مشاوى كذا الشيء لحظة إلهي ما هدي سواي رنتي إن سيدي وحوم ريجيين أما إلى الدنيا المد إسلام كاه مسلمين تاه صلاة هو تكني سبحان على السيد هاي سو متقانا ربيني نجار تلبي أكسدان سيد الله يقود بادي مجرى واحدة مشاوى كذا الشيء مركز لغير أبو لباس كري وأيقون عوا فوت سو جاري وأيقون طبعا السعودة وحفر لما دي وحلا بدي سو جارين اي ورا سعود لو جود كو سعود هذا الافتركود شقود قرن كي وهي كو جيره واقرتي ما وحا جرى كنترول اي سو دافين جواردن قرحيد سيدي او بنانك اذن كا هو كلي ما دام كنترول كي دوس مر ميل ادو لو فشلي رنتي هذا امني جاي بارس كو ودا هلكي كي مادي هلكي سو دافين انتبه يو حد اي ودا قرد جي حكو يمادين انتبه arrimaha safuntii waa arrimo hay'adaha amniga hadda u yaalla oo aan ka hor dhici karin laakiin waxaan ku xaqiijinayaa inay magaalada soo galin una soo dhawaanin ilaa mahadis la fashiliyay runtii ka dowlad galmudug ahaan iyo ka dowladda soomaaliya si guudba waxa ay dagaal kula jirtaa urur argagixiso ah oo runtii dhibaato ku hayo bulshada soomaaliyeed muddo badan deegaano badan oo galmudug ka tirsan haystay haddana laga faramarujiyey argagixisadaas waxay isku dayayaan inaysan tabo walba iyo nooc walba oo ay ku dhibaateyn karaan madaxda soomaalida iyo bulshada soomaalida iyo shacabka soomaalida iyo kuwa bulshada reer galmudug intaba marka runtii si walba iyo nooc walba oo ay tahayna ka ciidan dowladda soomaaliyeed ahaan ka galmudug ahaan intaba waxaa loo diyaarsan yahay oo dabcan nafta loo horayaa sidii looga hortagi lahaa waagartay maxay tahay culayska gaarka ah oo ay kooxdan u saarayso magaalada dhusmareeb iyo deegaanada galmudug oo kale culayska gaar ee halkaas saarayso maxay tahay walaalow hadda meesha keliya ee dagaalku kaga socdo mataqaanaa culaysku uu ka haysto mataqaanaa maalinba geed laga bixinayo maalinba tuuliya degmo iyo deegaan laga bixinayo waa dhusmareeb waa halka laga mataqaanaa abaabulayo marka runtiina arrinkaas waxaan ka qaadaynaa u dhiirranaan iyo feejignaan horle idinkii ilaahay ciidan kara waan ku ammaanaynaa tallaabada geesinimada la sameeyeen waa gartay ugu dambeyntii bal ka waran howlgalladii guud ee ka socday deegaanada galmudug iyo dhaqdhaqaaqyada sidii hore uma socdo ayaantan maxay isbedelay howlgalladu si wanaagsan u socdaan runtii gobolka galmudug si wanaagsan uga socdaan galgudud si fiican uga socdaan waxaan rajaynayaa idinka ilaahay maalmaha soo socda inay laba jibaarmaan oo ay sii xoogaystaan sida qorshooya wararka qaar dadka qaarkii baraha bulshada agaasim waxay ku qorayaan in camaare lasoo baneeyey sida deegaano qaar inta la qabsada laga soo baxo kale waxaa tahay afhayeenkii madaxtooyade arrintaasi bal wax ka dheh wax badan waa ka jira waa mahadsan tahay saaxiib kaaf shukur ساك أبار سلادي الصبح أي أرجع حسد إسكو ديين إني لبا بابور أي كسو بحيين والحا قرحا قدا أو سوق ليان عاصمة دا دولة قلم دو قادو سمريب وأي كسو ديين ما لحدا الصومالي دا وحا طبعا إلهي مهدي سه إن جيسيا شاعي دبدا قرنك أو رمتي في جيجنان هذا كجري أي فشليين أي ركاغ هورتاجين عيد كهور انت انا سو غارين حتى بر كنترول دي عيد مدى اي هلكا كو فشليين واغرتي مركه جوارده نوعيده اهاينا اللي يدي
runtii baabuurtu waxay ahaayeen baabuur ay aada uga soo taxadireen argagixisadu, oo ay baabuur waaweyn oo rabeen inay ku geystaan waxyeelo aada u badan ay ahaayeen. Baabuurtu Ilaali Calawiyaal ay ahaayeen. waa gartay wax khasaare miyaa jira marka dhimashada dhaca, wax ka dhasha miyaa jira? Runtii ma jiraan wax dhimasho ah ka dhashay ilaa hadda. Ilaahay mahadiis waay runtii, in sidii wax u maleegayeen ama ay la doonayeen ummadda Islaamka ee muslimiinta ah, salaadahooda tukanayay subaxaas alasayda ay soo mataqaanaa ay rabeen inay dhagarta la beegsadaan sidoo Ilaahay ugu badbaadiyay. Ma jiraan wax dhimasho ah oo ka dhashay. Marka laga reebo laba askari oo ayagu dhaawac fudud soo gaaray, oo ayaguna dabcan socda, oo wax fir la mid wax lamid ay soo gaareen, ayaguna socdo lugahooda ku socdo aada laftirkooda shaqadooda qaranka ay ahaayeen ku jira. Waa gartay, ma waxaa jira kontrool ay soo dhaafeen gawaaridan qaraxyada siday oo bannaanka idinka ah oo kale, maadaama kontroolkii dhuusamareen meel u dhow lagu fashiliyey? Runtii hay-adaha amniga ayaa baaris ku wadaa halkay ka yimaadeen, halkay soo dhaafeen intaba, iyo haddii ay wadada qardajeexa ku yimaadeen intaba. Arrimahaas runtii waa arrimo hay-adaha amniga hadda u yaalla oo aan ka hordhici karin, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa inaysan magaalada soo gelin una soo dhawaanin. Ilaahay mahadiis lana fashiliyey. Runtii ka dowlad galmudug ahaan iyo ka dowladda Soomaaliya si guudba waxa ay dagaal kula jirtaa urur argagixiso ah oo runtii dhibaato ku haya bulshada Soomaaliyeed muddo badan, deegaano badan oo galmudug ka tirsana haystay haddana laga faramaroojiyey. Argagixisadaas waxay isku dayayaan inay haystaan taba walba iyo nooc walba oo ay ku dhibaateyn karaan madaxda Soomaalida iyo bulshada Soomaalida iyo shacabka Soomaalida iyo kuwa bulshada reer galbeed intaba. Marka runtii si walba iyo nooc walba oo ay tahayna, ka ciidan dowladda Soomaaliyeed ahaan ka galmudug ahaan intaba waxaa loo diyaarsan yahay, oo dabcan nafta loo horayaa sidii looga hortegi lahaa. Waa gartay, maxay tahay culayska gaarka ah oo ay kooxdan u saarayso magaalada dhuusamareeb iyo deegaanada galmudug oo kale? Culayska gaar ee halkaas saaraysa maxay tahay? walaalow, hadda meesha keliya ee dagaalku kaga socdo mataqaanaa culaysku uu ka haysto mataqaanaa maalinba geed laga bixinayo, maalinba tuulo iyo degmo iyo deegaan laga bixinayo waa dhuusamareeb. Waa halka laga mataqaanaa abaabulayo. Marka runtiina arrinkaas waxaan ka qaadaynaa un dhiirinaan iyo feejignaan horleh. Idinkii Ilaahay ciidan kara waan ku ammaanaynaa tallaabada geesinimada la ay sameeyeen. Waa gartay, ugu dambeyntii bal ka waran howlgalladii guud ee ka socday deegaanada galmudug iyo dhaqdhaqaaqyada sidii hore uma socdo ayaantan, maxaa isbedelay? howlgalladu si wanaagsan u socdaan runtii, gobolka mudug si wanaagsan uga socdaan, galgudu si fiican uga socdaan. Waxaan rajaynayaa idinka Ilaahay maalmaha soo socda inay laba jibaarmaan oo ay sii xoogaystaan sida qorshooya. Wararka qaar, dadka qaarkii baraha bulshada agaasim waxay ku qorayaan in camaare lasoo baneeyey sida deegaano qaar inta la qabsada laga soo baxo kale. Waxaa tahay afhayeenkii madaxtooyade arrintaasi bal wax ka dheh? wax badan oo ka jira.